wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqda aadamaha dabaat ka hor dhageystayaal barnaamijkeena xuquuqda aadamaha waxaan ugu joogay qodobka 82aad todobaadkana waxaan ka aan baqadi doonaa qodobka 92aad dacwadaha muddo dhaafka ah ma banaana in dacwadaha la horkeeno komishanka in ka badan hal sano kadib markii xadgudubku ama maamul xumadu ay dhacday marka laga reebo dambiyada ku cad qodobka 42aad faqrada afraad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 30aad fursad u helida komishanka ee xafiisyada madaxda qaranka faqrada koowaad gudoomiyaha komishanka iyo xubnaha komishankuba waa in ay fursad u helaan markasta oo ay u baahdaan lana kulmi karaan madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka shirgudoonka labada gole iyo gudoomiyaha maxkamadda sare marka ay hawlo xidhiidha shaqadooda ula kulmayaan faqrada labaad gudoomiyaha komishanka xubnaha kale ee komishanka iyo gudiyada komishanku waa in ay u furan yihiin oo markasta oo ay u baahnaadaan la kulmi karaan mas'uuliyiinta kale ee dawladda sida wasiirada wasiir ku-xigeenada xeeraaliyaha guud gudoomiyasha hay'adaha dawladda ee madaxa banaan iyo madaxda kale ee dawladda faqrada saddexaad dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta ku xusan faqrada hore ee qodobkan waxaa waajib ku ah in ay tixgeliyaan tallaabooyinka iyo soo jeedimaha komishanka qaranka ee xuquuqda aadamaha qodobka 20aad xaqa cabashada faqrada koowaad qof kasta oo ka cabanaya in xuquuqdiisa ama xuquuqdeedii aadaminimo iyo xorriyadihiisii ama xorriyadaheedii aasaasiga ahaa ay ku xadgudbeen hay-ad dowladeed maamul dowladda hoose ama hay-ad loo igmaday maamul bulsho waxa uu u caban karaa komishanka iyo hay-adaha gaarka ah faqrada labaad komishanku waxa uu si sharci ah u bilaabi karaa cabasho isaga oo wakiil ka ah cabtaha ama cabatada ama wakiilkiisa marka uu komishanku cabasho noocaas ah galayo waa in uu helaa ogolaanshaha cabtaha ama cabatada ay ku wakiilanayso in ay komishanka arintaasi galo xaaladaha ay komishanka u suurtageli weydo helitaanka cabashada ama cabtaha duruufo u gaar ah awgeed sida xabsi uu ku jiro waxay komishanku ku wargelinayaan baadhisyo ay ku sameynayaan warbixinta ay helaan faqrada saddexaad cabashada waa in ay ahaato qoraal kana koobnaata magaca cawdaha saxiixiisa iyo ciwaankiisa oo dhammaystiran cidda laga cabanayo iyo duruufaha laga cabanayo oo faahfaahsan qodobka 20aad awoodaha baadhista komishanka faqrada koowaad komishanku waxa uu u baadhi karaa cabashada si madax bannaan faqrada labaad komishanku go'aankiisa uu ku bilaabayo baaritaan kasta oo uu samaynayo waa in uu ku wargeliyaa hay-adda ay khusayso waana in la siiyaa muddo ay kaga soo jawaabto hay-addaas tabashooyinka laga tirsanayo faqrada saddexaad hay-adda muddadaas ku guuldaraysata in ay komishanka ugu soo gudbiso warbixintii looga baahnaa waxaa komishanku qoraal ku weydiinayaa hay-addaas sababaha ay u fulin weyday codsigii komishanka faqrada afraad komishanku waxa uu hay-adda ka codsan karaa in su'aalo gaar ah waqti xadidan gudihii kaga soo jawaabto eedeymaha tabashada waqtigaas oo aan ka badnaan karin 10 maalmood faqrada shanaad isla muddadaas kor ku xusan faqrada afraad ee qodobkan haddii ay hay-addu kaga soo jawaabi weydo waxa komishanku go'aan ka gaadhayaa cabashadaas faqrada lixaad haddii natiijada baadhitaanku muujiso
fal gabod fal ku ah xuquuqda abtaha ama maamul ahaan waxyeelo u geystay commissionku waxa uu soo saaraya warbixin talaabooyin ku ladan yihiin una gudbinaya hay'addii ay khuseysay si ay wax uga qabtaan faqrada 7 haddii gabod fal ku noqon waayo mid ay wax ka qaban karaan hay'addii ay khuseysay ama hay'addaasi wax ka qaban waydo waxaa komishanku warbixin iyo talaabooyin kood ah u gudbinayaan maamulka ka sarreeya ama wax ka qabadkiisa leh faqrada 8 komishanku waxa uu dabagal ku sameynayaan gabood faladaas faqrada hore lagu sheegay ilaa inta si dhameystiran wax looga qabanayo faqrada 9 hadii xaaladaha ku xusan faqrada 6 iyo 7 ee qodobkan lagu dhaqmi waayo talooyinkooda ama wax laga qaban waayo gabood falkaas waxay warbixin sida ay wax u dhaceen iyo talooyinka wax laga qabanayo u gudbinayaan madaxweynaha iyo golayaasha sharci dejinta iyadoo ay waajib ku tahay madaxweynaha in uu talooyinkaas komishanka ku dhaqmo faqrada 10 gabood falada lagu sheegay faqradaha qodobkan komishanku wuxuu ku darayaa warbixintiisa sanadlaha ah ama warbixinaha lagu sheegay xeerkan iyagoo ku xusaya gabood falka la geystay cidda loo geystay hay'adda geysatay talooyinka ay ka bixiyeen sida wax looga qaban waayay ama wax looga qabtay iyo sida ay u dabagaleen iyo talaabooyinka ay ka qaateen qodobka 3-aad faragelinta garmaqalada komishanka faqrada 1 ma banaana in faragelin lagu sameeyo garmaqalada hor yaala komishanka qaranka faqrada 2 komishanku waa in uu u gutaa hawshiisa si madax banaan iyo si dhexdhexaadnimo ah oo waafaqsan xeerkan faqrada 3 garmaqalada ka socda komishanka hortiisa waa in ay noqdaan qarsoodi balse warbixinada go'aanada talabixinada iyo soo jeedimaha uu komishanku sameeyaa waa in dadweynuhu heli karaa faqrada 4 waa lacag la'aan garmaqalada go'aamada iyo talabixinada komishanku qodobka 4-aad baaritaan la'aanta komishanka ee cabashada faqrada 1 ka baaqashada baaritaan ee komishanku ku sameeyo cabasho sababaha uu ku diiday cabashada waxa uu ku sheegayaa go'aan maamul faqrada 2 go'aanka maamulka ee ku diiday cabashada waxa raxfaan looga qaadan karaa maxkamadda sare kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena xuquuqda aadamaha